إنك بدن كونتن جديد أو نوع حمل كه أيه كحنبن دجان كله جم جعاب بير وين إيرد عدلات كه دجمة ولا وين إير قبل كشبه لده هوس جديد كان أمر كادي هركان ببحاي مجال ده مقدسه أيه حمبارسن أجب كله جديسن أو بجاش أبدن وحنا يقوه جهين قبل كباي مجال مدح دي صبي دبو dadka deegaanka ee degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa u sheegay warbaahinta Shabeelle in gaadiidkaasi u jeedooyin kala gidisan ayu xaribayeen oo ay kamid tahay khilaaf u dhaxeeya ciidamada macwiislay oo ku sugan duleedka degmada Walaweyn iyo ciidanka ka tirsan militaryga Soomaaliya oo garab ka helaya maamulka degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose labada dhinac ayaa isku haysta si deenta gaadiidkan qolo waxay ku doodeysaa gaadiidka in la siidaayo halka dhinaca kalena ay diidayeen gaadiidka inay ambabaxaan warbaahinta Shabeelle waxay ogaatay in sababaha gaadiidka ay u xaribay yihiin ay kamid tahay lacag loo haysto iyo sidoo kale khilaaf u dhaxaya maleeshiyaadka macwiisleyda iyo maamulka ka dhisan degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose in muddo ah halkaasii waxa ka socday dagaal u dhaxayay maleeshiyaad qaab qabaail u dagaalamayay qof kamid dadka deegaanka oo u waramay warbaahinta Shabeelle waxa uu ka xog waramayaa gaadiidka xaliban iyo dhinacyada isku haysta si deenta gaadiidkan baawurtu waxa la wuxuu tumay ee xariirada deegaanka ciidanka sabiiga ee Walaweyn markay gudoomiyaha degmada Walaweyn sariir halac kordhay asigana wararka la xiray xaraaga ay guutay todobaad meesha degan iyo wasiirka amniga koonfur galbeed ee Masiimid Walaweyne dadka degan waa laga leexinayaa taageeriin dadka soo dad qabiil oo dhulkooda iyo deegaanada difaacanaya ayaan dhabida dagaal qabiil meesha ka dhacay markii dagaalkii markii lagu kala adkaaday kadib dadka shaar dowladaya la fugay markii niyo waa saaxaas taas waaye baawurtana meesha ku xileena sadadka uri jiro dowladda oo tusna camalay ka badan hayta baawurta ujeedada loo xanibay maxay la xiriirtaa maxaa laga doonayaa ujeedada maxay tahay in la cadeeyo deegaanka dhashto meesha difaacanaya muddo intaas oo adiga jalee oo hadda farboogay dagaal ka dhacay xaal raba dad in laga leexiyo marka milishas deegaankooda u dhintaan dhulkooda difaacanayaan eeba meesha magaalada sayn doon karaan camal halaga dhexay taageerta koonfur galbeed qaab qabiileen usoo dhexmaray saar dowladayaal lagu soo rogiyey gawaarid haddii ay yihiin gawaari safar ah xiisadihii deegaanka ka dhacay maxaa ka galay iyagu baawur safar waaye wadada xooga lagu celinayaa ku dhaa xoog ciidankana celinayo maxay u celinayaan markaas sababtay u celinayaan noo sheeg kala wareejina wareysiyaal ka duuba dhaha nimankaasaan celinayo qaar ka mid ah xale qadka soo dhigeen buu aragtana maleynaa anaka macaafilee dhamma haysata jidkaas nadiifa ku marnaa waxaan celinaya waa ciidanka halac oo wada halac asigana kolley sida wax urug waa faamilaha lahay nimankaas macaafileeda dagaalsiyaha kolley marka waa kaliixina usaaniya wadada nimankaan ay intii jooga adiga dowladda ahayn aragtay sabaradiinani waxaan indhaha ay qabtaan nimankaas wadada loogu leexiyay marka waxay haysata waa ciidan dowladeed iyo macwiisley aniga inagu waxaan warbixin ku helnay in la isku haysto lacag laga qaadayo gaadiidkan oo dhinacyada isku fahmi waayeen iyo inta saas wax ku sheegay in oo dhinacyada wax kala baagan waayay lacag wax la isku fahmi karto meesha nimankan dhulkan dhistay oo dhulkan la qarash geliyay oo deegaankood intaas soo dhimanay la necban yahay la rabo in laga wareejiyo dadka qaab qabiil ee baasha dadka waxa lagu soo dhaxay mishaar dowladeed maamulka degmada Walaweyn ee Shabeelada Hoose oo aan dhankooda qadka taleefanka kula xariinay waxay sheegeen inay ku mashquulsiin siidaynta gaadiidkan iyo halka gaarida khilaafka ku aadan fasaxidda gaadiidkaasi gaadiidleyda ku safarta wadooyinka dhexmara Shabeelada Hoose ayaa si joogto ah ula kulma dhibaatooyin oo ay u geysanayaan sida ay sheegeen maamulada ka jira Shabeelada Hoose ciidamada military iyo kuwa kale oo macwiisleya abka dahabalas
oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana. Waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Plus oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.